الحمد لله رب العالمين شن يطبعن عشا كدب وانو تشيفي حنوك حمضة شلي يدرات با ايان صوكا عيا الحمد لله رب العالمين دلك اولي نوقري وحن حمض ماه صدا دخاتيرتو حق الضنباية كالشيغين وحنون حن واي كان عادو كينتو أولي بنا قيبالي أنا قيدو مركو يقول عاي وانكسو كعاي شان عشا كدبو هدنا مر لباد يقول عاي أفريا طبان عشو صدحي أفريا طبان تاي أفريا طبان صدح دي عشي مكو قدن بيوم مال لادنا هاي الحمد لله لخاتير بدن با لتعالي حنو كييغا وانو ما هدنا قيا لخاتير تا لكن وحنو شيغي يا شعبي Somalia inuu beelahay hay maalintii koobaad ee wasaaradu ka hadashay habkay uga hadashay hab aan ma garanaysaa warwar badan lahayn buu ahaa waxay noo sheegay inaan u dhimasho lahayn inaanu aanu gaarsiinayn qofka inuu ima kana shalay waxay qiranayaan oo agaasimay ku xiyeenka shalay noo sheega in dad 500 qof ay qabtaan maalintii 1000 qof dad 500 qof oo isbitaalka guud u qabtay 1000 qof maalintii loo keeno dhimashaduna 7 qof ayaa dhaqtarka weyn oo kaliya Laynooga qirtay dhaqaatiirti kan la imsa ilahay sabab uga dhiga taas waxay tilmaamaysaa inay ku fashilmeen mas'uuliyadii inaan dhimashada dadku qiimo la lahayn ilahay ba subhanahu wa ta'ala qofka xil ugu dhimanayo iyo waxa sabab looga dhigay sheegay laakiin in dalkeenu dayac u dhinteen dadkeenu inuu beelahay yahay hanuunka qofkii ku dhacay hargeysa waa waxa weeye waa in ka soo doogtay inuu dhimatay iyo in sugeysay maka oo diyaar u ahaa iyaguna inuu ku dhaco ilaahay kuma riday iyo in maka u jiifta dadkiiba intaas uu qaybsan arintaa waxa maanta fadhigayga soo kiciyay inaan bulshadeeda ka wacyigeliyo maadaama xukuumadeenni ay xitaa ugu aynu ka weynay bulshadeey waxaana iska ilaaliya waxaana cuna waxaana ka fogaada inta ilaa lacag inama siise wacyigelin bay inoo quudlayeen wacyigelin in ummada la wacyigeliyo la yiraahdo waxaana iska ilaaliya waxaana ka fogaada waxaana intaas inoo quudlay waxay ku mashquulsan tahay waxaan shaqadeeda ahayn ama macno u lahayn shirka beelo ku baaqayn bay ku mashquulsan tahay iyo Saymaan walba qaar TV ga soo tubilay ee TV yada maan walba qaar inoo soo horjoojin laayeen ka soo horjeeda shirka sanadkii dhamaadeena muran baynu ku jirnay oo waxay ku mashquulsanayd sidii uu kordhisan lay aad iyo aad baan uga xunnahay waxaanan leenahay dalkani wuxuu u baahan yahay isbeddel buu baahan yahay Soomaaliland haddii doonaysay inay ka baxdo faqriga haddii doonaysay inay hesho waxbarasho haddii doonaysay inay caafimaad hesho waa in kulmiye aan isdhaafina kulmiye in Soomaaliland isdhaafisay wey wiina hagaasiyay dib u inoo riday umadeenu rajalaan bay imaka ku noosha rajadii buu inaga riqaad markaas ay waliba inay u hamiyay digleen yihiin inay haddana sii joogaan di xoog nagu may qabsan oo cudbi ku yimaaday codkun baan ku tagay waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad uga baaqayaa shacabigeena saaka markan soo socday ambulance ku hareer uu iga maray dadkiina waxa sidaa loo daabulaya ee loo soo guraya waa dadkiina weey dadkiina weey mas'uuliyadda wasaaradana waxay nagaga filan in saddex wiil gudahood marna ay noo sheegaan inaan xanuunkani khatar badan lahayn marna ay yiraahdaan wuu dhintay oo dadku way u dhinteen 14 cisho ka hor baan ka hadlay anigu oon ka digay iyadoo aanu xanuunku igu dhicin baan ka digay oon u sheegay oo halistaas umadeena looga dugo marka waxaan leeyahay bulshadeena iska buufiya kaneecada sida dhaqaatiirta private kiino sheegeen talooyinka ayna siiyeen qaata aad baan ugu mahadnaqayaa dhaqaatiir badan oo ka hadlay oo private oo ka hadlay
oo xayaabaha keena iyo xayaabaha bulshadu rag badan oo ka hadlay way jiraan sida Cabdiqani Dr. Cabdiqani iyo dhakhaatiir kale oo ka hadlay oo badan ay jiraan agaasimaha agaasimaha ku xigeenka isbitaalka ayaa daraad ka hadlay oo sheegay in dhimasho jirto isbitaalka Hargeysa isla markaana ay noo sheegay waxyaabaha keena inuu xanuunkani khatar yahay in bulshadu ay iska wacyigeliyaan marka waxaan leeyahay oo hadalkay kaga baxaya Soomaaliland inaynu tashanaynu baahanahay Soomaaliland waxay u baahan tahay isbeddel bay u baahan tahay xaq walba shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiile in ka badan 4,000 oo macmiil ayaa ku guuleysan doona hadiyadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah 8,000 macmiil waxay ku guuleysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi xadiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa $20,000 Mareykanka hadiyadaha kale ee macaamiishu ay ku guuleysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha moobil Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo daatada internetka abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka